madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftagaren ayaa qasriga madaxtooyada ku meelgaarka ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed ee magaalada baydhabo ku qaabilay wefdi ay hogaaminaysay ku-xigeenka ergega gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya anita kiki kulanka madaxweynaha iyo wefdiga oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed iyo ogaasimaha madaxtooyada ayaa waxaa looga hadlay arrimaha abaaraha doorashada iyo amniga waxaa si aadan looga hadlay kulanka u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed iyo wafuudda ka socotay qaramada midoobay sidii loo sugi lahaa amniga guud ee deegaanada koonfur galbeed islamarkaasina al-shabaab looga xoreyn lahaa qaar ka mid a degmooyinka dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay dedejinta iyo dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa arrimaha abaaraha ayaa si aada looga hadlay iyo sidii gargaar bani'aadanimo loo gaarsiin lahaa dadka ka soo barakacay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaanaya koonfur galbeed ee xilligan ku dhibaataysan magaalada baydhabo islamarkaasina ay saameeyeen abaaraha ka jira soomaaliya kulanka markii uu soo cidlaaday waxaa warfadyeenka la hadlay islamarkaasin u faahfaahiyey waxyaabihii laga wada hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed mudane axmed madoobe nuuno maxamed bismillaahi raxmaani raxiim maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 1 Maarso 2022 ayaa waxaa magaalada baydhabo booqasho ku yimid wefdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergega gaarka ee qaramada midoobay Mrs. Nikki iyo wefdigeedii waxay kulan la qaateen oo muddo socday madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftagaren iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada kulankaas oo arrimo badan looga wada hadlay ay ka mid tahay arrimaha abaaraha oo saameeyey koonfur galbeed arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga waxaa lagu fogaaday arrimaha abaaraha iyo siday gacan uga geysan lahaayeen qaramada midoobay iyo hay-adaha iyo deeqbixiyaasha khaasatan waxaa xoog la saaray arrinta cakiran ee ka taagan dinsoor iyo barakac xooggan ee ka socda ee magaalooyinka kale ee koonfur galbeed iyadoo dad badan ay ka soo barakacayaan saa ogsoonnahay ee magaalooyinkaas oo isugu darsaday abaara iyo amnixumo iyo biyo la-aan waxay ballan qaadeen in ay gacan xoog leh ka geystaan oo si emergency uga jawaabaan arrimahaas midda kale waxaa laga hadlay arrimaha doorashooyinka ayagoo ku bogaaday wefdiga doorka madaxweynaha uu ka dheelay guud ahaan doorashooyinka socda Soomaaliya iyo gaar ahaan horumarka laga sameeyey doorashooyinka socda koonfur galbeed iyadoo la xaqiijiyey ilaa haddeer in kuraas ka badan 50 kursi la doortay oona lagu qabtay labada goobood sida lagu ballamay September 17 agreement ay ahayd tiraajishaysaa warbaahinta qaranka baydhabo